magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal waxaa maanta soo gaaray mas-uuliyiinka socday komishinka hay-adda dhowrista tayada Soomaaliland oo warkacay gudoomiyaha hay-addaasi waxaa kusoo dhaweeyey magaalada boorame xogayaha fulinta ee gobolka awdal iyo isuduwaha hay-adda dhowrista tayada gobolka awdal waxaana halkaasi uga warbixiyey ujeeddada iyo hawsha ay u socdaan mas-uuliyiintani mas-uuliyiinta gobolka iyo qaar ka socday heer qaran waxaana ay yidhaahdeen iyo komishinka oo nagu soo booqday maanta magaalada Boorama waxaan leenahay kusoo dhawaada magaaladiinii iyagoo u socda dardalgelinta hay-adda dhowrista tayada ee gobolka awdal u dhaweeya gobolka maareeyaha iyo xubnaha waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka kulli waxay u socdaan dardargelinta howlaha xafiis ee heer gobol wax badan runtii waanu isla qaadanay waxay dhalili jirayna waan la sheergaraynay waxyaabaha qaarna runtii si xafiis ahaan aan iskula sheergarayn doonaa waana soo dhaweynaynaa inay gobollada maraan waana arkayay inay gobollo kalena awiigaga hore ay marayeen waana loo baahnaa maanta gobolka inaad soo booqataan kii quality control oo na hogaaminayo gudoomiyaha iyaga muuse waxaanu beryahan ba aanu wadnay inaanu maraynay xafiisyada ama gobollada sida gobolka baanu marnay burxo berbera iyana wajale waanu tagnay halkana waxa weeye waanu nimi waxaanu wadnay dardargelin shaqo baanu wadnay iyo sidaan maratay hawlaha aanu dardargelin lahayn wadnay taasoo iyana ay noogu soo jirtay qorshe aanu wadnay oo isna ahaa shan sare ee soo socda qorshihii lagu shaqayn lahaa aanu dejinaynay waxaa sidoo kale isaguna ka warbixiyey hawsha ay maanta u socdaan iyo waxyaabaha ay ka qaban doonaan gobolka iyo guud ahaan Soomaaliland gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Soomaaliland waxaana uu yidhi ujeedadeeduna ahayd sidii aynu hay-adda dhowrista tayada xafiiskeeda gobolka awdal aynu u dardar gelin lahayn waxaa kaloo aanu u soconnay sidaa uu komishanar xasanba sheegay shan qorshihii shanta sannadood ee hay-adda oo aanu in muddo ah bishan bay ku jirnay oo aanu gobollada soo maraynay si aanu xogta dhabta ah ee hay-adda ay ku sugan tahay baahiyaha hay-adda wada shaqaynta hay-adda iyo laamaha kala duwan hadday dowladaha hoose noqoto iyo hadday noqoto muxuu ahaa wasaaradaha ama muxuu ahaa laamaha kale ee dowladda ay wada shaqeeyaan iyo ganacsatada laftigooda gobolkan awdalna waa gobol muhiim ah waxa weeye waa gobol hor u maray baahida hay-adda loo qabana waanu ogsoonnahay dabcan hay-addu waa hay-ad ballaaran oo gobol kasta joogta oo muxuu ahaa berbera iyo goobaha muxuu ahaa entry pointskana joogta shay kasta aanu qabanno de mediarka ma soo horkeenno waxqabad baa socda dailiya maalin walba waxaanu baadhnaa boqolaal agab oo dalka soo geliya hadday dawo yihiin hadday raashin yihiin hadday yihiin muxuu ahaa sharaabo kala duwan marka kolley wixii u baahan in bulshadu ogaato ee caanaha dalka laga saarayo oo kale ama suuqa laga saarayo oo kale sida aad sheegtay waanu iclaaminaynaa waanu soo bandhigaynaa kastaba ha ahaatee kormeerka mas-uuliyiintani ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii u dambeeyey gobolka awdal iyo boorama ay ka socotay gubista alaabaha waqtigoogu dhacay maxamed cabdilaahi dabshiid karsan tv magaalada boorama